الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأن سلام يا ميول باجوكتان سو دواب أدبان لو في عينيها. الحمد لله رب العالمين. إذن كانوا حايدين رجينا يا ميول باجوكتان إن أدنا واد قبطان وعاف ماد قبطان وأد براري يبش بش كنو شهين ولا شين فيهين مواي أدبان كيو مهد علينا يا وحول بقو أد وناغ واني أدنا إيسا ميسا وحمانت إذن كو بصو قلي gabdhaha yaryarka oo habo marka ay soo qoraan habo jeexjeex baa iga batay habo waxa iga batay kuskus habo waxa iga batay haaro. Dabcan waa wax muhiim ah, waa waxay ka fakarayaan oo maybe naftooda cuqdad geliyay ay dhibsanayaan. Aad baan u xumaaday, caloosha ay xanuunta. Marka insha Allah waxa weeye waxaad samaysaan wax walbo aniga idin tusiyo. Waxaad samaysaan inaad ku dadaashaan oo natiijo aad ka keentaan oo waqti badanaa isticmaashaan oo aad marka week ama laba isticmaashaan wax ka weydaan aad iska daysaan. Waa inaad ku wadaan. Marka aniga waxa aan idin tusaayo waa waxa aan tijaabiyay, laakiin waxay rabtaa bil laba bilood inaan wadaan. Gabar baa waxay ii soo qortay markii madaxa la marinayay cirada circaanoodka, waxay aan uga hadlayay waana waa isticmaalaa weli Soomaali degdeg, Soomaali degdegay, Soomaali degdeg, alla Soomaali degdeg badanaa, alla degdeg badanaa Soomaali. Degdeg iska daaya, ya? Waxaan afaarihiin ahayn iska daaya, waxaan idil Xuseeni iska daaya, waxaan laga qaadaa caafimaad iyo energy. Waxaan afaarahaaga ahayn markaad iska daysid. Mifaar waxaan Xuseeni lama galo, waxaan negatifka lama raadsado, waxaan positifka lama raadsado, ay dadku raadsadaan. Degdegan iska daaya. Wixii aad idin tusiyo bilaaba bil laba bilood waad ka keenaysaa najiito. Barkii waxa aan ka hadlayn waa aqaanaa, waxaan been idin sheegi maayo, waxaan anigu tijaabiyo, nafta ay tijaabiyo oo natiijadeeda aan arkaa idin sheegaya insha Allah. Aad baa idin salaamaya meel baa joogta, Allah idin xafido, aad baa idin jeclahay. Waxaa samaynaysaa gabdhaha iyo gabdhaha waaweyn iyo gabdhaha yaryarba waxa kaliya oo skin meel walba ama ha ahaado haaro, ama ha ahaado hanqor, ama ha ahaado qawad, ama ha ahaado finan, ama ha ahaado waji guduuta, ama ha ahaado jeexjeex, ama ha ahaado kuskus, ama wax walbo skinkaaga ama maqaarkaaga dhiba ku jira aloe vera gel wax uga fiican ma jiraan. Ma fahmaysaa? Waan isticmaalay, natiijadeedana waa arkay. Aloe vera gel haddaad tii freshka helaynin, tii aan freshka ahayn u isticmaala, joogto u isticmaala. Tii dukaamada taala caagaga soo qaata, laakiin joogto u isticmaala, wax uga fiican. Ta freshka haddaad helaysaana soo u raadinaysaan u raadiya, ta freshka wax ka fiican ma laha. Ma fahmaysaan? Skin condition iyo jeexjeex iyo dadba maalin walba waxay soo weydiiyaan haaraha maxaa iskaga baabi'inaa. Dadba maalin walba waxay soo weydiiyaan jeexjeexa maxaa iskaga baabi'inaa. Dadba maalin walba waxay soo weydiiyaan hanqoorta maxaa iskaga baabi'inaa iyo kuskuuska. Skin condition kasta oo jira oo ku haya oo magaciisiya aloe vera gel wax uga fiican ma leh. Haddaad bil isticmaasho, natiijo waa ka helaysa iyo laba bilood aloe vera gel oo fresh ah. Haddaydina aan ta freshka aydin haysanin, waxaa samaynaysaan tan aloe vera oo 100% ah aloe vera ah dukaamada kasoo gato caaga ku jirto. Ma fahmaysaan? Marka korka jeexjeexan, boodiyaha jeexjeexan, wajiga haaraha leh, qoorta, qawadka, wax walba oo maqaarka ku dhaca aloe vera gel wax uga fiican ma leh. Aloe vera gel waxa waaye dacarti, wax uga fiican ma laha haaraha. Haddaad si joogto u marsato, maalintana marsato, habeenkana ku seexato, way kaa baabi'inaysaa waqti marka aad isticmaasho. Ma fahamtee? Wax walbo skin ku saabsan aloe vera gel wax uga fiican ma leh, iyo qumbaha. Aloe vera gel iyo qumbe wax uga fiican ma leh, iyo olive oil maqaarka qofka bini'aadamka. Marka saas ula soco, saas u ogaada. Waxaa kale oo idin tusinaya wax aad ugu fiican haaraha ugu fiican, jeexjeexa korka ugu fiican, wajiga korkaaga gelinaya qoyaankii ka baxay iyo nafaqadii ka baxday ku soo celinaya,
ayaan tusayaa oo aad haaraha isaga bixi kartaan wax kastoo wejigaaga nafaqo gelinaya fitamiinada wejiga u baahan yahay gelinaya kulli waan idin tusayaa waad isticmaalaysaan waxaan waaye qajaar waa ogtihiin qajaarka faa'iidadiisa qoyaankiisa uu korka geliyo marka korkii markuu qoyaan galo suu rabay iyo caafimaadkiisa iyo fitamiinadiisa wuu helayaa qajaarna waa wax walba aad wada haysataan jeexjeexa korka haaraha wejigaaga duqnimada ku muuqato wax walba simbal wax easy ah aad wada helaysaan kuna caawinaya si joogta haddaad isticmaasho waxyaalo kalena aad ku dardarsan karto haddaad rabto ama keligiis isticmaali karto alovera gel aa ku darsan kartaa malabaa ku darsan kartaa wax yaroo huruda saad rabtaa ka helata wax rabtaa kun waa bayskii ya kii lagu shiidayo baa soo qaadanaysaan ya waa un shiidanaysaa waa un maxaa dhahaa waa saasaad leedahay ya waa biyo miiran geedkan waa nafaqo miiran aad baa horey baa intaga sheekeeyey marka haaraha iyo wejiyadiina iyo waxaad rabta adugu aad ku darsan kartaa wax bays aa jira bays markuu kan kuu noqdo alovera gelaa ku darsanaysaa malabaa ku darsanaysaa xoogaa huruudaa ku darsanaysaa xoogaa vitamiina aa ku darsanaysaa alovera waxaa ku darsanaysaa almond oil xoogaa oo waxaa ku darsanaysaa xoogaa yaroo liin ah adiga kala gooso markaa saa samayso ya saasuu noo noqday waxa aan ka rabna keliya waa dhacaankiisa markaana ku shubanaynaa waa miiranaynaa dhacaankaasaan ka rabna waa miiranaynaa ya waxa aad dukaamada lagu gadaayo waa waxaa inta lagu xoogaa yar looga daray kiimika iyo balaayo lagu daray oo lagu badiyey marka waa kaas waa qajaarka dhacaankiisa asagoo saas waad isticmaali kartaa intaa suuf yar soo qaadato aad meesha aad uga baahan tahay korkaaga uga baahan yahay aad isticmaalaysaa marsanaysaa xoogaa alovera gelaa ku darsan kartaa xoogaa essential almond oil citrus oil waxyaalaha aad rabtaad ku darsan kartaa laakiin bayski waa kan waxa ku caawinaya kan waay oo jeexjeex iyo haare iyo aad haddaad si joogta isticmaasho oo aad ku seexato oo aad waddo aad natiijadiisa jeexjeexa iyo kaa caawinaya skin barki wuu qoynayaa wejiguu qoynayaa duqnimadan kaa baabi'inaya walaakiin waa inaad si joogta u isticmaashaa ma fahmaysiin marka skin wax uga fiican ma laha haddaad rabto halkaa waxaa ku jira olive oil hal macalgado olive oil aa ku darsanaysa hal macalgado olive oil aa ku darsanaysaa qasac xiran baa ku shubanaysaa marka aa qubaysatid meeshii aad ku leedahay jeexjeexa aad iska marinaysaa iyo kuuskuuska meesha haaraha aad ku leedahay aad iska marinaysaa waad ku seexanaysaa waa inaad waqti waddo ma fahmaysaan marki mar walba markay idhaahdaan haara maxaa isaga bi'iya haaraha anigu maxaa u yeelan waay anigu waxaan aa isticmaalaayo marka waa inaad si joogta wuxuu isticmaalsaa jeexjeex iyo laablaab midna ma lihi ani waxaana isticmaalaa si joogtaan u isticmaalaa sanadaan isticmaalaa marka waa inaad noloshaada qayb ka mida aad ka dhigtaan si aad natiijadada aad rabtaan aad uga heshaan waalahay marka skinka wax uga fiican ma laha wax uga fiican ma laha skinka bani aadamka alovera gel oo fresh ah iyo qajaarka biyahiisa bataatada xitaa waa u fiican tahay baradhada biyaheeda haaraha way u fiican yihiin jeexjeexa way u fiican yihiin sida hadda aan sameeyo kale qajaarka aan ku sameeyey aad baradhada ku samaynaysaa biyaha ka miiranaysaa markaasaa marinaysaa may fahanteen ya mar walba anigu waxa caawinaadiina gabar walba wax iisoo sheegata waxaan jeclahay waxay inaan ka caawiyo waxa ay tabanayso aad baa idiin salaamayaa meel walbaad joogtaan walaalahay qaali ah waxaana isku daydaa mar walba wixii inaad saacado badan isticmaashaan bilooyin isticmaashaan noloshaadi ka mid noqdaan adiga kaa mid noqdaan oo aad gacanta mar walba waxaad ku hayso ay noqoto laakiin haddaad noqoto hadhaad oo had meelu haadaaya marka haddaa loo beri doorto qad tagaba aatab aa iska tuurtid oo haddana meel kale aad tiraahdo ii sheeg waxaan wax soconaayo ma aha aad baa idiin salaamaya walaalahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu